waxa magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dabaal degayay bandhigga wax qabadka 4 sano ee dafurka hanaanka casriga ee xogta iyo daryeelka ololaha kobcinta daryeel bixinta caafimaadka isbitaalka martini munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay dhaqaatiir agaasimiyaal culumo haween sanatero xildhibaano wasiiro iyo qaybaha kale ee bulshada goobta ayaa waxa lagu soo bandhigay dukumeentiyo muujinaya wax qabadka isbitaalka 4 sano ee la soo dhaafay iyo sidoo bulshada ugu garab taagnaa isbitaalka uu simaada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed u buuxiyay kaalin weyn oo bulshada xilligan ay mahdinayso ugu horeen agaasimaha guud ee isbitaalka Martini Cabdirisaaq Yuusuf Dr. Jalaluddin ayaa wuxuu sharaxay guulaha isbitaalka gaaray iyo shaqooyinka uu qabtay infrastructure isbitaalka runtii inta aan ugu imid in ka baaxad weyn ayuu aad u kordhay isbitaalkan wuxuu guulaha ku gaaray waa shaqaale naftood horeyaal ah soo majistiyaal ah dawladda u shaqeeya aaminsanna isbitaalka ayaga leeyihiin maalinna aan haba yaraatee shaqa maxaa lahaa waxa dadku ay qiimeeyaan lacag iyo gunna ah fiirinin waxa isbitaalka shaqeeya dad xanuunkii COVID-19 waalidkood uu ku dhintay hooyadood iyo aabahoodood uu ku dhintay ka shaqeeya mushaarna aanan qaadanin waxa ka shaqeeya dad gala 15 hours shifti ah laga yaabee 2 sano mushaar qaadan laakiin rajo qabo in isbitaalkaana leedihiin oo dawladda ayaa isbitaalka leh jooga marka laga soo tago COVID era waxaan hadda maciin u nahay dadka isbitaalada kale halkan fooy wada fadhiyaan ay ka qustaan lacagta markay iska bixi waayeen ICU-da Martini iyo lacag la'aan aada marxalatu maa qabla alqabri waaye miidka qabriga ku sii suga aa la dhahayo lacag markay iska bixin waayaan waxaan qabanaa bukaanno intubated ah oo isbitaalada kale ay maxaa lahay markii loo maaro waaye palliative care la oo ku sugwa daryeelnaa isbitaalku wuxuu kaloo qabtaa dad aanan ehel lahayn oo meel awracata aada aqoonin oo dadka da'da u badan oo wadada lasoo dhigo ayuu maareeyaa oo aan hooy iyo cunto iyo raashin intaba siinaa dhanka kale dhaqaatiir agaasimiyaal haween iyo culumo goobta ka hadlay ayaa ayagana dhankooda ammaanay shaqada muuqata isbitaalka uu hayo waxa aynu ku booriyeen in hoos ay sii laba jibaaraan culays ka jiro iyo maaragtay hawsha meesha taalla baaxaddeeda dee markii hore annagaynu u koobneedoo markii maaragtay culayskan naloo sheego waa la maaragtay xarajayna geli jirtay marka caawa inay mas-uuliyadda nala wareejiyeen oo xujada ay ku wada oogeen baarlamaankii labadiisa aqal iyo wasaaraddii maaliyadda aadan maaragtay arrintaas u bogaadinaynaa runtii caawa wax halkan nalagu soo bandhigay waxaan u maleynaa inaysa war badan uusa ka banaaneen maxaa yeelay waxaan indhaheena ku aragnay waxay ahaayeen wax cashar laga qaadan karo waxaan aada iyo aada u bogaadinaa maamulka isbitaalka Martini iyo shaqaalihiisaba oo runtii hoosha ay qabteen oo caawa noo soo bandhigeen iyo dhibaatooyinka ay ka sheegeen isbitaalka lama isla dhigata maaha waxaan aaminsanahay awooddoodii iyo maamulkooda wanaagsan iyo hoggaankooda wanaagsan darteed inay suurtagal u noqotay in hoosha caawa halkan lagu soo bandhiga ay qabtaan iyaga oo ku shaqeynaya si mutadawacnimaa ama si mataqaanaa oo iska xunqabsaa runtii aadaan u bogaadinaa maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisaba waxaan soo jeedin lahayn annaka urur dhaqaatiir ahaan horta isbitaalka waxaan la leenahay maxay ahayto xiriir weyn isbitaalku waa isbitaalkeenna waa la shaqaynaa waxaa muhiim ah marka inuu helo isbitaal kasta budget inuu helo ma aha Martini keliya ani waaba ka ballaarinaa waxaan leeyahay isbitaalada dowliga ah oo magaalada ku yaal dhammaantood waa inay helaan wixii ay u baahnaayeen iyo agabka ay ku shaqayn lahaayeen iyo qarashka ay ku shaqayn lahaayeen waxaan ognahay dadka taga isbitaaladan ani weligay isbitaal oo baraabeeda kama shaqaynin weligay publica ka shaqaynaya qofka publica ka shaqeeya waa ogyahay dhibka iyo waxa ay qabaan sababta maxaa waxaa ku imaanaya qof aan waxba haysan qof aanan wax kasta adi kaaga baahan halkan waxaan baaq adag uga soo jeedinayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran isbitaalka mas-uuliyaddiisa bilkulliya inay taxamulaan waa qodob wixii iyaga ka bataa oo ay qaban kari waayaan inay mujtamaca Soomaaliyeed kula soo noqdaan qaybihiisa kala duwan oo ganacsato iyo dad shaqaale ah oo caadi ah isugu jira maamulka isbitaal Martini ayna isku keeneen dadka liidka ee caawa meeshaan jooga kuna soo bandhigeen baahiyaha jira iyo waxqabadka suurtagalay
dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha senatoro xildhibaano iyo wasiiro waxayna ka sheekeeyeen marxaladii uu isbitaalku soo maray sidoo kale waxa ay ku baaqeen isbitaalka inuu helo taageero ka badan tan wasaaradda caafimaadka waxaan rabnaa maanta inaan u celebrate gareyno horumar uu gaaray laakiin waxaa noo soo baxday dayac aan dayacnay isbitaalka xukuumad ahaan bulsho ahaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan fadhiya marka dayacaas kolleyba qaybteen annaga xukuumad ahaan wasiirada iigu horreeyeyna waa qaateen haddana waxaan rabaa inaan u daayo wasiirka maaliyadda oo meeshaan jooga wasaaradda caafimaadka waa soo dhaaftay maantay waxqabadkoodii inaan aragno aan la fiirino la qiimeyno garab istaagno runtii aad iyo aad baad aan uga mahadcelinaynaa xafladaas yada waxaan ammaanaynaa runtii dadaalkaas oo agaasimaha isbitaalku uu hormuudka ka yahay jalaaladdiin iyo dhammaan qiimaha kale waxaa ceeb inoogu filan qof dhallinyaraa oo waxbarasho soo bartay oo jaamacad ka baxay oo qoys ka soo baxay oo isagu xitaa qoys inuu samaysan rabo ama hore u samaystay inuu isbitaalka ka shaqeeyo oo waxba la siinin waxay xadgudub ku tahay xuquuqda dhallinyarada soomaaliya xadgudub ku tahay sidaasi daraaddeed wasaaradda maaliyadda waxaa nala jooga walaalkii wasiir xuweynka baa nala jooga waxaana hay-ada is dhammaystiraya sidaasi daraaddeed waxaan rabnaa inaad soo diyaar garaysaan haddaatii wasaaradda caafimaadka min alaan beri laga bilaabo inaad wixina diyaar garaysaan waxaan diyaar unahay inaan golaha shacabka mooshin inaan geyno ustaad martini oo yacni taariikhdaas dheer lahaa dhibaatadaas lasoo safargareeyo lasoo dhibaatooday in 4 sano weliba u dambaysayna maamulka yimid aan rabo inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo inuu yacni hana qaaday cisbitaalkii martini uu la mid noqday cisbitaalada waaweyn ee magaalada ka jiro oo maanta indhihiina ku arkaysay tasiilaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu awoodda u leeyahay inuu u qabto bulshadiisa asigoo marxalado badan oo weliba oo dhibaato ah oo dhibaatada la sheegayay oo weliba ugu horreyso dhibaatada dhaqaale ay soo food saartay ama ku jiray ama yacni ku noolaa muddadaas waxaan rabaa marka inaan u sheego baha caafimaadka meeshaan joogta wasiirku wuxuu noo keenay iyo wasaaradda caafimaadku markaan miisaaniyada diyaarinaynay 2023 baahiyo isugu jira kuwo dhiig joojin ah iyo kuwo muhim ah asaasi ah laakiin marka xaalada iyada la eego sugi karaa iyo kuwo ayagu mar walba waqtiga dheera waxaan markii isla go-aansanay waa u fadhiyaa bal horta waxa ugu yar oo laga qaban karo dhakhaatiirta qaarkeed hospitaalada labada hospitaal banaadir iyo martini iyo wasaaradda caafimaadka wixii laga qaban karo in laga qabto markaa horta waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo koronto dambe oo idinka go-aysa caawa laga bilaabo ma jirto adduna waxaan isweydiiyey ma ku filan lahay isbitaalka di martino mase kuma filnin aniga waxaan aaminsanahay inaan ku filan nahay haddii aanan sugaynin reer di martino inaan warqad u qorano oo kulley odagii waagaabuu dhintee 104 sano ka horbuu meelahaa dhintee gabadhay sii dhashay hana lagu raadiyay haddii aanan dhahaynin aniga waxay la quman inaynu meesha iska qaadno marka inaan go-aan caawa gaarnaa u muhiimsan ma ku filannahay mise waxaan baafinaa reer di martino in laga jawaabo raa su-aasha ma ku filannahay dowlad iyo shacab iyo waxgarab caawa halkan joogo aniga waxay la tahay su-aashaas inaan aniga idiin qaado jawaabteeda soma waa ku filannahay waana inaan ku filaano waxa uu u baahan yahay isbitaalkeenna guud ee danta guud shaqada joogtada oo tirada badana wahayo waxaa
aad loogu xusuustaa cudurkii dilaagaha markuu yimid ee halgankii ay ku jireen iyo waxqabadkii baa aad loogu xusuustaa. Tallaabo kasta oo kobcinta caafimaadka iyo horumarinta leh waa mid ina ku aadan oo runtii muhiim ino ah. Marka halkan hadda baahida laga sheegay, qof kastoo damqanaya way damqaysaa. وحنا في رأي واحد لك هو سندون تا جودجان جودجان واحد على جرب رأي بلو جيسة والهطة واحد على شيء أو حد اسم تالك ظروف تا أو هاي ستة واحد كبدلا إنا كيران وقدم بين وزير كعفيمات كصوماليا دكتور علي حاجة آيات المامي إن وزارة عفيمات كأي وقت بنجليسي هوربرينتا اسم تالك الدولة waxyaabo badan ayaan u hagaagay isbitaal dimartino dawladda markii ay la wareegtay kadib markii dib loo dayactiray dib loo hawlgeliyay kadib ee shaqooyinka uu qabtay halkan lagu soo bandhigay anagoo aad ugu faraxsan haddana ma joogo halkii aan ku faraxsanaan lahayn ama halkii aan u hanqaltaagaynay ma joogo isbitaal weyn oo maaragtay si casri ah u dhisan si casri ah u qalabaysan maxay ahayd meesha maxay ahayd weli ma yaallo oo sidii aan ku taamayno aan jeclaan lahayn weli ma taallo haddii wasaaradda maaliyadda insha allahu tacaala sanadkan isbitaal walba running costigiis iyo supplygiisa waxa ku filan soo sheegato intayna dhahdo aan u gudbin aynaga kafaalo qaadana dadka hal dollar lagama qaadi doono waxaan birito ayaan jidaynaynaa go-aankaas cost recovery-ga ah haddii wasaaradda maaliyadda ay naga aqbasho codsigaas isbitaalada supply-gooda iyo running cost-gooda inay meel saarto haddii naga aqbashana waa joojinaynaa arrintaas. Dinaasir Abdulqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.